ها ورقد waxay ka soo baxday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xarunta dibdimiska booliska Soomaaliyeedna waxay muhiimad weyn ugu fadhiisaa bulshada Soomaaliyeed in dib loo hol geliyana ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ka soo maray marxalada kala duwan oo ay ka mid tahay in lala hadlo dadka saaxiibada booliska iyo bulshada Soomaaliyeed ba loona sheego in ay lagama maarmaan noqoto in dibdimis ee booliska Soomaaliyeed la helo ee dibdimiska mashruucaasi wuxuu u qaybsamay 4 qaybood oo la isku raacay laba qaybood waxa laga rabaa waajib ay ku tahay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu fuliyo laba qaybodna waxa door shariif ah ka qaatay saaxiibada ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed labada bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada booliska ay qaateen waa laba door oo ah tababarkii in yaani dadka dabdamiska ka shaqeyn doona iyo qaybaha uu noqonayo la tababaro waxa qaatay saaxiibada booliska Soomaaliyeed in dabdamiska qalab loo helo lagu taageero saaxiibada booliska Soomaaliyeed qaatay ciidanka booliska Soomaaliyeed labada uu doorka ku leeyahay waa mid in la helo goobti dabdamiski laga dhisi lahaa number 2 in la helo dadkii loo tababari lahaa labadaas in ciidanka booliska Soomaaliyeed ka soo baxay ayaa waajib ugu noqotay waa waajib muqaddas ah dhulka booliska Soomaaliyeed uu leeyahay dabdamis weligeed uu lahaan jiray dadka bulshada Soomaaliyeed baahidi u keentay maanta baahi ka weynaa timid oo ah in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego warka ku turkuteynta ah ee magaalada ka jira ee sheegaya in dad gaar ah la soo siiyay wax ka jira male bulshada goobtaas waxay noqon doontaa oo aan hortooda ka balan qaadaya goob loogu adeego bulshada Soomaaliyeed dabdamiska dugsigiisa laga furo oo tababarada qalabkii la dhigo ee dabeesha caalamka iyo dad walba oo ummada caalamka aan wax weydiisana waxay sheegayaan waxay ku leeyihiin qalab walba lagu siin lahaa hadii aan lagu tababarin laguma siin karo marka si bulshada Soomaaliyeed badbaado u hesho waxa duurkii shariifka booliska Soomaaliyeed laga rabay oo ahaa in goobti la helo goobti waa leenahay dabdamiska waaye waa la baneynaa waa la dhisa dadkana waa dadka ka shaqeyn lahaa oo ilaa 500 kor dhaafay askari oo la tababari doonaana bulshada Soomaaliyeed ka iman doonaan taasoo keeni karta in bulshada Soomaaliyeed iyo ciidankooda isku duuban qasaarihii dab ee ka cilaa sanadkii 3 jeer iyo 4 jeer in ka badan gubasho dhacda magaalada Muqdisho ay ku burburtaa ay ku dhamaataa lacag Soomaaliyeed oo 2 bilyan kor u dhaafaysa marka mar walba dab kaco iyadoo loo gurman karo daqiiqad yaani drone yar oo lagu qaado balooni damin karta ayaa meel loo maray la leeyahay waxaasoo dhan way dhamaan doonaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed soo afjari doona waxaana la sameyn doonaa dabdamis quality leh oo sida haddaba projectiga miiska u saaran taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed taliya ciidanka booliska Soomaaliyeedba number 1 waxa ka ah in dabdamiska la dhiso la hirgeliyo dugsiga dabdamiska iyo goobtii garee geeriski baakinki baawurti iyo tobarkii iyo jiifkiiba xiradiisa laga hirgeliyo number 2 taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa miiska u saaran in la hirgeliyo ambalaasyada gurmadka degdeg ah oo waa iyadana processkeeda miiska saaran yahay waxa kale oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed door shariif ah uga banaan dhisidda bangiga dhiigga isbitaal Madiina oo taliyaha in badan ku soo celinaya waa saddexda point ee bulshada Soomaaliyeed maanta hadii wax dhacaan ay dib dhacdo ama qasaar dhacdo amar Ilaahay baa ku dhacday oo muhiim ku tahay u baahan tahay waana la hirgeli doonaa sidoo kale maxaa qorshaha u diyaarisay dabdamisku waxa qorshuhu u diyaarinaa in la dhiso ee la hirgeliyo dabdamis loogu adeego bulshada laga dhigo ma aha yaani goob qof loogu tabarucay ma aha waa goobti booliska Soomaaliyeed askari dabdamiska lagu magacaabo hadduu shakhsi inuu ka faa'iideysto la ogolaanaya waxaan ogolaanayaa bulshada maanta inay degan tahay laakiin hadii bulshada loogu adeegay waxaan leeyahay bulshada degan amarkaas wuu soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed ka soo baxay waxaan rabnaa in dabdamiska la dhiso waa markii saddexaad aan u maleynayaa oo la isku soo qaado marka hadda si ugu dhaqsiyaha badan in loo baneeyo shaqada dabdamiska dhismihiisana habeen imaalinay socod doontaa weliba waqtigii aan luminay si aan u soo kabno habeen imaalinay socod doontaa insha Allah waana la bilaabi doonaa dhismihiisa ugu dhaqsiyaha badan bulshada Soomaaliyeedna waxaan u xaqiijinayaa warqadaas inay ka soo baxday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee 20-ka bisha ugu dambeeyna wixii ka dambeeyna injineeradii surveygoodii iyo dhismahooda bilaabanay dabdamiska booliska Soomaaliyeed dhismis waa gudagelinaa wax hor istaagayaana ma jirto wax waxay sheegayaan bulshada ah in dad la siiyay lama siin cid Soomaaliyeed oo ka mudan Soomaali bulshada in loogu adeego la siin doonaana ma jirto dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka qoysaska degan waxaan u xaqiijinaa qof adiga ka mudan ma jira hadii qof la siinayo waxaa loogu adeegi doonaa bulshada Soomaaliyeed sida dartid waxaan ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed ma laga yaabaa inuu ka laabto go'aanka ah ee dabdamiska ma laga yaabo
sabto ah projectigan waa hirgalay funding kiisa dhismihiisa iyo asaaskiisa taliska ciidanka bulshada Soomaaliyeed wuxuu keenay injineeradii dhisi lahaay ayaa dal dibad Soomaaliya iyo dal dibad laga keenay waa naqshadii way diyaariyeen oo u noqon lahaa dabdamiska dhismahan waa la bilaawayaa bulshadeena u xayirneen bis inay fursad u helaan inay guuraan marka insha Allah bulshadii guuristeedana waxay ku agtahay 20ka abril wixii ka dambeeyay injineeradii ayaa galaaya insha Allah dhammaan laamaha amniga ee ku shaqada leh goobtaas iyo cidii loo xil saaray waxaan rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed loo turo lana caawiyo lagu caawiyo yani sidii ay u guuri lahaayeen taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo ciidamada hoggaanka gaadiidka booliska iyo ciidamada kale baawurta waaweyn leena waxaan farayaa inay bulshada Soomaaliyeed ka guureysato damiska lagu caawiyo sidii ay u guuri lahaayeen goobta u tagi lahaayeen waxaan idin xaqiijinayaa oo aan idin balan qaadayaa inay noqoto dabdamiska booliska Soomaaliyeed goob loogu adeego bulshada Soomaaliyeed aysan noqonin goob qof ka faa'iideysto qof muwaadin Soomaaliyeed oo ka mudan midka hadda degan oo ka faa'iideysan laha ma jirto laakiin waxaa la rabaa in bulshada loogu adeego sida dirta bulshada waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan booliska Soomaaliyeed oo loo adeego dhismahan waqtigiisa dib dhacay aawis waxaa hadda la go'aamiyay injineerada oo ay sheegeen in maalin iyo habeen laga shaqeyn doon waan mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah